wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa xamaas ayaa sheegtay in ay weerartay saldhigga ciidamada israa'eil ee sikim isla markaasina burbur xooggan ay gaadsiisay weerar jawaab u ah xasuuqa israa'iil ku hayso dadka rayidka ah ayuu yidhi garabka hubaysan ee kooxda alqasam madaxweynaha dalkaasi falastiin ayaa ugu baaqay wadamada carabta inay qabtaan shir deg deg ah oo loo dhan yahay islamarkaasina isku meel looga soo hor jeystaa xasuuqa a yahuudda ku waddo shacabkayna ayuu yidhi madaxweyne erdogan ayaa mar kale ku celiyey in ay yuhuudda dhiig cabyo yihiin islamarkaasina dembiyo dagaal ay gelayaan waxa uuna yidhi waa inaa garab siinnaa si kasta oo ahaato walaalahayn reer kasa reer galbeedka ayuu dhegta dhiigga u daray madaxweyne erdogan oo bannaanbax ka qaybgalayay haddii aan ku horreeyo guutada alkhasam garabka hubaysan ee kooxda falastiiniinta ee xamaas ayaa sheegtay inay gantaal la beegsatay saldhigka iskim ee israa'iil oo halkaasi ciidamo badan ay ku sugnaayeen bayaan ay soo saartay ayaa lagu sheegay in falkani uu jawaab u yahay xasuuqii sahyuuniyadda ay u geysteen dadka rayidka ahi ee reer qasa magaalada kasa waxaa ku socda duqaymo aan kale joogsi lahayn tan iyo weerarkii lama filaanka ahaa ee xamaas ay ku qaaday toddobadii oktoobar kooxda falastiiniyiinta waxay bilaabeen howlgalka daadadka al aksa weerar lama filaan ahi oo dhinacyo badan leh oo ay ku jiraan gantaalo badan oo ay ku galeen israa'iil xagga dhulka badda iyo cirka ururka xamas ayaa sheegay in duulaankaasi ay ku qaadeen masjidka al akhsa uu yahay mid argoosi ah oo ay uga argoosanayaan dadka reer falastiiniin ee degan masjidkaasi isla markaasina wax walba oo fal ah oo ay aktober, ka gaysteen yahuudda gudaha falastiiniinta ay jawaab u ahayd toddobadii oktoobar loona aarayay masjidka al akhsa iyo in badan oo shacab ahi israa'il ayaa ku jawaabtay olole aan kala go' lahayn oo ah weeraro xagga cirka ah kaas oo sii xoogaystay habeenkii jimcaha ahayd oo ay wehliso dhaqdhaqaaqyada dhulka iyada oo gebi ahaanba hawada laga saaray isgaarsiintii iyo shabakadaha intarnetka ugu yiraan toddoba si kun toddoba boqol iyo saddex falistiiniin ah ayaa halkaasi ku dhintay saddex kun shan boqol sagaashan iyoshan ayaa carruur ah ayaa lagu yidhi wararkii ugu dambeeye ee ka soo baxaya gudaha qasa halka dhimashada yuhuuddana ay marayso kun iyo afar boqol oo qofood oo keliya laba dhibic saddex milyan oo degan magaalada qasa ayaa sidoo kale la daalaadhacaya cuntoyari biyo iyo daawo yari taasoo ay sabab u tahay go'doominta yuhuudda ee go'doomintaasi ay mar rare soo bilowday keliyah dhawr baabuur oo gargaar ahay ayaa u gudbay marinka qasa tan iyo markii la furay xadka rafax ee xuduuda masar golaha loo dhan yahay qaramada midoobay ayaa goor dambe oo jimcihii ansixiyey qaraar ku baaqaya xabad joojin bini aadinma laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee yahuudda ayaa ku tilmaamay mid la quursado arrinkaas isla markaasina waa uu diiday oo waa ay ka soo hor jeesteen madaxweyne erdogan reer galbeedka ayaa mas-uulka ah xasuuqa gasa israa'iilna waa dembiilo dagaal ayuu yidhi madaxweynaha ayaa ku eedeeya dalalka reer galbeedka ah inay mas-uul ka yihiin xasuuqa ee ay ciidamada yuhuudda ka geysanayaan marinka kasa isagoo ku nuunuuxsaday sida angara ay waddo diyaargarowga ay ku doonayso inay yuhuudda dembiyo dagaal kaga hor timaado caalamka waxa uu khudbad uu u jeediyey bannaanbax ballaaran oo laga soo hor jeedo dhibaatada qasa oo ay ka dhacday istanbul waxa uu ku sheegay in dadkii la ilmaynayaan yoxaasyadii ee yukrayn ay hadda ka aamusan yihiin waxa ka socdo ama xasuuqa ka socdo marinka qasa taasoo uula jeedo reer galbeedka waa ay wada ilmaynayeen waxa ay ku doonayeen yaa bili'aadan la xasuuqin bini'aadanimo ayaa laga shaqaynayaa dimuquraadi ayaa jirto laakiin waxa ka socdo marinka qasa afar kun ku dhowaad oo carruur ah ayaa halkaasi lagu dilay yahuudda ayaa weli duqaymaha sii wadda erdogan waxa uu intaasi ku daray ما عبارين إنه حسوق كسر على خسا أو كليا بل سوى حنسيد أو كل دفاعينا مذاح بناني ذينا إيه مستقبل كينا يويري مذاح وينها تركيا أيها عرب كقائد كي إن يهود أيضا وح ولا هيك دل دلك ضد كريت كهيخسا إيه وحين سر حله oo cad u dhaheen si fiican ayaan u naqaanaa dilka balse ay qiimo weyn ku bixin doonaan ayuu yidhi madaxweyne erdogan waxa uu ku nunuuxsaday in yahuudda ay tahay dowlad dh qabsatay dhulkaasi waxa ay samaynayaanne aanan ahayn isdifaac balse ay tahay xasuuq cad oo fool xun oo looga gol leeyahay in lagu baabi'iyo guud ahaan shacabka gasa oo gaajo iyo haraad iyo baabi'inta adeegyada caafimaadka ayuu yidhi madaxweyne erdogan اردوغان جانوحو كوع العليي. إن دخل قاخ إس كعب إسلامي جحماس. أي سن مركلة. أي مركلة إهين. أر أرجع حسه. وح أو أنت أسي كدري. إن يهود وحا أي لبستي هذا الكيجة أها. إن حماس أي سن إهين دخل قاخ أرجع حسه. si cad ayaan u hadlayaa sababtoo ah turkiga wax deyn ahay kuma lahan wadammada reer galbeedka ayuu yidhi waxaa xusid mudan in ciidammada gumaysiga ay duqaymo ba-an ku hayaan marinka khaza geesta kale ninka ugu taajirsan adduunka elon mask wuxuu ku dhawaaqay bixinta adeegyada isgaarsiinta ururada gargaarka ee marinka khaza elonmask oo ah milkilaha shirkadda isgaarsiinta ee starlin oo ku takhasusay bixinta adeegyada isgaarsiinta internetka iyo dayax gacmeedka oo xiriir la leh sbace x group ayaa sheegay in shirkadu ay siin doonto adeega isgaarsiinta ururada gargaarka caalamiga ah ee marinka kasa elon ayaa tallaabadaani ku shaaciyey bartiisa twitterka ee uu ku leeyahay barta xiriirka bulshada ee ex kaasoo u isagu leeyahay taasoo macnaheeda ah hay-adaha gargaarka ee caalamiga ah ayuu internet gaarsiinaya fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa maxaa kasoo kordhay dagaaladii xalay ilaa saakay ee marinka kasa yahuudda oo meydadkeeda daadguranaysa iyo xamaas oo fariin xasaasiya soo saartay laba guuto ayaa laga saari waayey marinka qasa islamarkaasina jilbaha dhulka udhiga yahuudda cadowgii soo duulay aad ayay u jabeen yahuudda oo wacad ku martay inay sii ballaarinayso weeraradeeda islamarkaasina iska indhatirayso qaraarkii qaramada midoobay ee ahaa xabad joojinta dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga xamaas ayaa xaqiijiyay in dagaalyahano ka tirsan kooxaha wax iska caabinta oo ay hogaaminayaan guutada alkasam اي دياريين اوود بوحدة سيئة او غهر مدى يهود كده مركي اي دول بلار سيئة دول حقا او ورد اه اي ايكو سوقا دين مرين دغ حماس اي بيان اي سو سارين كو شيئين فشل كا ورد كا دول كا اي, اي دولان كا كو قا دين قسا وحا ايكو ديك اي مدى دي اي قلب كودي ايه هالكاسي كو قبني اي اي استعمالني اي اي waxay intaasi ku dareen in askarta gumaysiga ay ku dhaceen weeraro gaad ma ahi oo ay iska caabinta falastiniintu ka diyaariyeen dhowr jiho waxayna carabka ku dhufteen in ay u adeegsadeen gantaalka lagu magacaabo kornet iyo gantaalka kale yaasiin si ay isaga caabiyaan weerarka waxaana filaynaa in cadowga uu mar kale isku soo dayen ayay yidhaahdeen dhaqdhaqaaqa ayaa xaqiijiyay in gumaysiga yahuudda ay adeegsadeen diyaaradaha kumaatiga u kaca si ay uga daadgureeyaan dhaawacyadooda iyo meydadkooda قوب تي حالي لغو دقالامي جب حوغان او ايسان في لينين ايا غار يهود جو جين تا ديگا انترنت كو يز غار سين تا ايا سعودا ان كبادان طوان ساعدود إلا صباح لما دي سبدي دا وحانا شير كده هايز غار سين تا ايا بشا عاس اي شيغين ان جو تا اي قيب كتا هاي دو قاين حماس ايا بيان اي سو سار تاي صباح لما دي سبدي دا كو تاي ان قد تو ينكا القسم يدامان حوغا جيس كعابين تو ان اي سي buuxdo uga hortagaan gardarrada gumaysiga ayna ka hortagaan duulaanka cir iyo dhul ahi iyaga oo intaasi ku daray in raysal wasaaraha dalkaasi iyo ciidankiisu laga adkaaday aysan awoodin in ay mar kale isku soo dayaan laba guuto oo keliya ayaa jilbaha dhulka u dhigtay kana difaacday xalay in ay marinka kasa si toosa u soo galaan guutada alkasam ayaa sheegtay goor dambe oo shalay jimcihii ahayd in dagaalyahanadooda ay ku dagaalameen ciidamada yahuudda magaalada bayd hanuun ee waqooyiga marinka kasa iyo burej oo ku yaala bartamaha marinka kasa warbaahinta falastiiniinta ee kasa ayaa shaaca ka qaaday fiidnimadii jimcaha in guutada alkasam ay u adeegsadeen gantaalka lagu magacaabo kornet si ay uga hortagaan duulaanka yahuudda ee dhulka gantaalkaani ayaa gebi ahaanba dhalaalinaya marka uu haleelo taangiga yahuudda ee dhulka ku socda kanaalka alaksa eka ayaa sheegay in dagaallo culus ay mujaahidiinta iyo sahyuuniyada ku dhex mareen meel ku dhow xadka marinka kasa dagaalkaasi oo afar gantaal oo korned ahi lagu garaacay taangiyada dagaalka iyo gaadiidka gaashaaman ee yahuudda horaantii jimcihii xafiiska warfaafinta ee dowladda ee marinka kasa ayaa ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba go'een isgaarsiintii internetkii ee marinka kasa halka yuhuudda ay xaqiijisay ballaarinta howlgalkeeda dhulka iyada oo ay jirto duqaymo xooggan oo aan horey loo arag tan iyo bilowgii dagaalka daadadka laqsa wariyaha al-jazeira ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee ciidamada yuhuudda ay weerar xooggan oo aan horay loo arag ku qaadeen dhammaan qaybaha ay ka kooban yihiin marinka kasa waxaana maamulka la wareegay gebi ahaanba hawada ka saaray isgaarsiinta marinka kasa هول قل كدول دينا عكلي أفين <applause> كعيد مدى إسرائيل أيا يري وحام كسر عنا مرحلة هاد قال كعيد مدينة هنا وحي قلنا وقوي جسا وحي نبلاريين بحدا هول قل دودا إن هول قل ذا ملتري أي سي دونان إلا لقى عرب تريو حماس يسوع إلين تمحابيس تينا سدوا هذا الكودي جاي أفاين كوحو إنت هسيكو دري عيد مدينة oo xilli habiin ahi soo galay marinka kasa waxay weli ku sugan yihiin goobihii ay ku sugnaayeen wuxuuna sheegay inay dileentiro ka mid ahay taliyyaasha ciidamada xamaas xilli habiin ahi sida uu hadalka u dhigay afhayeenka ayaa sidaasi ku sheegay hadal uu ka sii daayay telafishinka shalay fiidnimadii jimcaha aheed marka laga soo tago weeraradii ay qaadeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada dhulka waxa ay ballaarinayaan howlgalkooda waxa uu intaasi ku daray ciidamada cirka ee yahuudda ay duqaymo xoogan ku hayaan godadka ay xamaas qoteen iyo kaabayaashooda warbixin ay soo saartay warbaahinta yahuudda ayaa lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee ciidamadaasi ay duqayeen boqol iyo konton bartilmaameed oo dhulka hoostiisa ahi oo ku yaalla waqooyiga marinka kasa habeenimadii jimcaha ah iyagaoo carabka ku adkeeyey in bartilmaameedyadaasi ay ka mid yihiin tuneelka xamaas gooba dagaal iyo kaabayaasha dhulka hoostiisa ahi oo ay beegsadeen waxa ayna ku sheegeen inay halkaasi xafiisyo ugu furan yihiin ururka xamaas eelo wareedyo ka tirsan ciidamada yuhuudda ayaa sheegay fiidnimadii jimcihii in duulaanka ciidamada ay ku qaadeen xadka marinka kasa ma ahan duulaan rasmi ah oo dhulka ahi calansida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subskribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid